السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الكسول دواد وارك تليفشيك الصومالي جنال وحني ذكا جيمانيا استوديها نيروبي وارك يغانا وحادي اروان غوليبان علي فارح وضباد وقود دور كورون وارك يغادكو داود دونتان داودي النا وحاكمي دا حكومة دا الصومالي يودير تديارة قرمة دا لغسو قادة يددكي ما لمدي شالي كل دوامي قريحي كدقعي برتمها مغالة دبي دابو waxaa sii kordhay tirada dadkii ku geeriyooday kuwii ku dhaawacmay maalmada shalay qaray ka dhacay magaalada Baydhabo iyadoo dadka dhaawacooda cuslayna loo qaaday magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Hargeysa ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyay gudoomiyaha cusub ee yeelatay xaafada Barakacyaasha Digaal ee ka tirsan magaalada Hargeysa madaxweyne ku xogeenka Puntland oo wareysi gaar ah CTV ga caalamiga Somali Journal ayaa ku eedeeyay Somaliland inay taageerto xarakada Al-Shabaab ee ka howlgasha Puntland isagoo sidoo kale madaxweyne ku xogeenka arimo dhowr oo ka hadlo ay ka mid yihiin gobolada Sool Sanaag iyo Cayn kulan lagu taageerayo sharciyada fudayn ee xawaaladaha oo ay dhawaan ogolaatay aqalka caadi ee waddankaasi Mareykanka ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee magaalada Minneapolis fanaaniinta deegaanada Soomaalida aadka looga yaqaan Mursal Muuse iyo Qadra Siman oo haaskiisa ayaa gaaray magaalada waddanka Imaaraadka Carabta si ay uga qayb galaan xuska maalinta 18ka May. Adawadeel intaasii waa qodobada warka ugu door karoonaa goor dhow hadduu Allaha weydal raali ka noqdo waxa daawo doontaan warkayaga oo dhan balse inuu ka horumarino qadaraad adeega bulshada.